xisbiga muxaafidka ee kulmiya ayaa tartan ciyaareed u qabtay kooxaha kubadda cagta ee ka dhisan degmada maxamuud haybe ee magaalada hargeysa waxaana kala soo qayb galay xildhibaan maxamed cabdiyoon oo ka mid a mudanayaasha aqalka golaha deegaanka caasimada hargeysa kana tirsan saraakiisha xisbigaasi kulmiye ugu horreyn waxa halkaasi hadalle ka jeediyey qaar ka mid a mas-uuliyiinta degmadaasi waxaana yidhaahdeen qiimaha badan taasi oo ah mid lagu dhiirigelinayo dhallinyarada khaasatan gobolka marood jeec khaasatan degmada maxamuud haybe waxaan kaloo aad iyo aada ugu mahad celinayaa xildhibaan maxamed cabdiyoon oo ku suntan inuu mar walba uu taageero u muujiyo dhallinyarada dhinac kastoo ay tahay haddii aan ka yidhaahdo mid yar madashan sportsku waxa weeyaan amba dhiirigelinto dhallinyarada la dhiirigelinayo ee lagu dhiirigelinayo dhinaca ciyaaraha iyo sportska waxaan halkan aad iyo aad ugu mahad celinayaa xildhibaanka da-da yar ee maxamed cabdiyoon oo ah xildhibaanka ugu da-da yar ee xildhibaanada golaha deegaanka oo ah xildhibaanka qur ee xasuustay degmadii uu ka soo baxay oo ah nin dhiirigeliyey maxay tole dhallinyartii sportska waayo xisbiyada nimanka tartamaya waxay ku jeedaan intooda badan waxyaabo reero iyo qabiilo iyo waxyaabo noocaasa laakiin xildhibaankan wuxuu xasuustay dhallinyartii iyo da-yartii uu ku soo baxay ugu dambeyn waxaa halkaasi hadalka soo afmeeray xildhibaan maxamed cabdiyoon asagoo xildhibaanku guddoonsiiyey kooxahaasi agab ciyaareed haddaan yar ka warramo taariikhdan sportiga hergeysa waxaa laga yaabaa 10 sano ka hor inaan ugu ka ciyaarayay garoonkan maanta ay ku ciyaarayaan anugu kale mamadihii xildhibaanada kale hergeysa xagga sportiga waxaan ahaa ciyaaryahan ka mid a kooxda dowladda hoose hargeysa aan maantana xildhibaanka ka ahay sidaa darteed ciyaaru waxay ii samaynayaan mihnad gaara waxaan dareemi karaa baahiyaha ciyaartoyga ee kala duwan waxaan dareemi karaa hadday dirays tahay hadday garoon tahay ilaa iyo markau rooxo haddii uu baahan yahay casho waayo anigaa shalay heerkan ay taagayiin taagnaa si fiicanna wuuna dareemayaa intaa kadib annagoo ah xisbiga kulmiye waxaanu diyaar la nahay mar walba dhiirigelinta ma doonayno markaan cod doonayno keliya inaanu nimaadno dhallinyarta laakiinse mar walba anu waxaan ahay xildhibaan dhallinyaraa waxaan ahay xildhibaankiinnii dhammaantiin waan idiin simanahay baahi khaasa iyo mid guudba diyaar baan idilaa wixii awooddaydaa cabdisamed cali axmed star tv hargeysa